مادام ان دولت الصومالية اتشكتيني متليسو ان تلك الصومالية او لن ان بربركا ساد اركتي ان لباتا ساد اركتي ياد كو ايدينيسا او ادلي ده هوا كتن بيا ان بربركا لاس عانود يقاها انتا مشاكلات كاوحا مسؤول كا ولاد كموسى بيحي ولنا واحد مودا انو كواد كيسانا يوهي او جيستي عز رجينا يا انا يتاي دماغ تنالك او دحفا دي ولاد كاوحا رجين اسلايا هاي الا الله مقوني او عدون مقوني سموياني انو سمير سنيني بانقوا وايو باقو واقو بدا اي هاي استما الصوماليات با او تيغي هو كا لاتشوغا الله هذا الشيء ولاتشوغان ديوانين اون ان مودين سو وخ مقلين وحانا لكن ربا ان لو داغو والكبرك ايو دغالا انتو ان يربا كو اكتا انو تنا عيبا يلاتا ورجينا يا الهنا وكبر يا ان ولاد يا عقل قيس يا اي سوخلي حسكيسا او غرتو وها غيسن يا وها اي تاهي ان او امد سوال وها ان يستاهلين marka waxa uu garanayo baa ka hor taaganahay dadka halka deegaanka oo ah in lagu muuqoniyo intaas uu garan karaa isagu maxaad ku soo aragtay marka ila waa magaalo muddo waa la duqeynayay muddo dheer dagaal ka jiray goobihii aad tagtay maxaad ku aragtay waa soo arkay dad Soomaaliyeed oo farabadan oo deeqowrihii buuxiyay oo dhibaato dhibashada ay intii aad badan tahay waa soo arkay dhaawac aad iyo aad halis u ah goob ka bogsooday kuwa halista ahi badu baahan yihiin in si gaara loola tacaalo waxaan weli la xalin khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo dowlad goboleedka puntland iyadoo ay socoto wanwan laga wado dhinaca dibadda iyo dhinaca gudaha sidii arrintaasi xal waara looga gaari lahaa iyadoo arrintaasi ay jirtay ayaa waxaa dhawaan ka tagay magaalada Garoowe wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya wasiir Jaamac Khaliif waxaana uu muddo joogay magaalada Garoowe haddaba su'aashu waxay tahay wasiir Jaamac Khaliif maadaama xukuumadiisa iyo xukuumadda Puntland ee dowlad goboleedka Puntland aanay wada shaqeyn lahayn sidee buu halkaas uga degay ma hawl gaar ah ayayd mise hawl dowladdu ay u idmatay tan labaad waxa uu tagay wasiirku magaalada Lascaanood ee gobolka Sool oo ay dagaal muddo uu ku dhaxmarayo dhinaca Soomaaliland iyo dadka ku dhaqan halkaasii wasiirku waa wasiir ka soo jeeda magaalada Lascaanood waxa uu markii dambe tagay dhinaca iyo magaalada Boohoodle su'aasha la isweydiinayo waxa ay tahay in dhinaca Soomaaliland iyo dhinaca Lascaanood iyaga laftirkooda khilaafkooda sidee lagu xallin karaa maadaama uu muddo dheer uu socday haddaba su'aalahaasi iyo su'aalo kale waxa inoo suurto gashay in aynu khadka Skype-ka kula xiriirno wasiirka boostada iyo isgaarsiinta oo imika ku sugan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar wasiir waxaan ku weydiinayaa booqashadaadii aan ka bilownay booqashadaadii aad ku tagtay magaalada Garoowe caasimadda dowlad goboleedka Puntland ma mid adiga kuu gaaray ahayd mise mid xukuumadda aad ka tirsan tahay aad wakiil uga ahayd inaad halkaasi tagto bismillaah alxamdulilaah salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi salallahu calayhi wasalam asacad aad iyo aad baad u mahadsan tahay Garoowe waa magaalo soomaaliyeed dowladda Soomaaliya iyo hoostagaana xukunta magaalooyinkayga weeye qof kasta oo Soomaaliyeedna waa tagi karaa dowladda u shaqeeya iyo kuwa u shaqeynba dee meesha u tagtana waxa weeyaan mas-uuliyad baana saaran marka tagitaankaygu saas u ahaa waya wasiir laakiin waxaad ka mid tahay golaha xukuumadda ee ra-iisul wasaare Xamse booqashada waxaan ku weydiiyey adiga maadaama golaha wasiirada aad ka mid tahay booqashadaadu ma booqasho
aad ku mataleysay golaha xukuumadda miyay ahayd? Hasanow, mar kasta oo qof qaranka u shaqeeya meel kasta oo uu tago waa mas-uul qaran, waxaana ka ratimaya mas-uuliyad. Marka waa sheegaysaa inaan xukuumadda ka tirsanahay, shaqsi Soomaaliyeed ahay, garowe iyo buuhool iyo laascaad iyo waddanka oo dhamina, waa muhiim dowladda ina hoos tagaan oo dowladda qaranka dadko dhan dowladu ah. Marka waxaan rajeynayaa inta ayna ku filantahay su-aashaada jawaabtii. Dad badan oo siyaasiyiin ah wasiir waxay isweydiinayaan maadaama Puntland gaar ahaan madaxweyne Siciidan uu ku dhawaaqay in dowladda federaalka Soomaaliya xiriirkeedii la hakiyey, sidee kugu suurto gashay inaad garoonka diyaaradaha Garowe ka degto oo markaa aad tagto? Adeerow, haddaan wax kala jirin, Soomaalida Soomaaliya qof kastaana waa tegi karaa, Garowena waa tegi karaa, Melbourne waa tegi karaa. Cid ay ka laabaysana ma jirto, wax gaaroo aniga i saarnana ma jirto. Kuwa kale ilaa midka ahina waxaan rabaa inaan kula wadaago inay Garowe tegi karaan, Melbourne tegi karaan. Marka wax gaaroo aniga waaye ma la kulantay madaxweyne Deni ama xukuumadda qof ma kala kulantay intaad joogtay? Maya madaxweyne Sacid Cabdillaahi Deni waa maqnaa problem ma joogin. Dad badan oo dowladda Puntland ka tirsanna waan la kulmay oo labada golaba leh. Marka waxaan rajeynayaa intaas inay ku filantahay aswaal. Laakiin ma laga yaabaa in waanwaan iyo maadaama aad ka soo jeedo deegaanka in maaragtay waanwaan iyo arrimahaasi aad doonaysay ma dhici kartaa? Hasanow, waxaa laga maarmaan ah oo waajib ah qof kasta oo Soomaaliya saaran, annagana si gaara noo saaran, mashaakilaadka Soomaaliya ka jira, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid bulsho, in qof kastaa guntiga dhiisha iskaga dhigo oo wuxuu qaban kara qabto. Aniguna diyaar waxaan u ahay mar walba, ama Puntland ha ahaato, ama Soomaaliland ha ahaato, ama gobollada kale ee Soomaaliyeed ha ahaatee, meel alla meeshii qof Soomaaliya joogo suu doona ha u fekerayo inay furan tahay in la tago, ha laga raadiyo, ayaan ku xidhnayn go-aan gaara ee ay tahay waajibaad aan leenahay xuquuq oo dastuuriya iyo xuquuq gaara oo aan leenahay qof kastaa leeyahay. Marka waa ka qayb noqon karaa, waa rajaynayaa, waa jeclaa inaan ka shaqeeyo soo dhawaashaha iyo isu keenida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan meelaha aad carab ku dhufatay. Waxaana rabaa inaan kula wadaago buunbuuniska inagu aynu buunbuunino mashta dhibaatooyinka iyo waxyaaba yararo hoose oo is-afgarad la-aan ah oo mar walba khasab ah in la isu qabto shaqada qaranka. Malaa waxaad moodaa in sufuuf la kala samaysto oo la kala shiro oo la isqaawiyo. Waxay ila tahay arrinta Puntland iyo wixii tabasha ay qabaan doodna ka qabaan si loo dhameeyey leedahay, meel loo maray leedahay, ab iyo isri bay leedahay meesha loo maraa. Uma baahna in si qaldan loo xigto, la buunbuuniyo, laga hortago. Waxaan rajeynayaa in wax badan ka jiraan wanaagii odayaasha odayga qaranka, hoggaanka qaranka Soomaaliyeed, sloganka iyo mabaadidan ka duulayna waxa ugu horeeya Soomaali heshiisa Hasanow, caalamka heshiisla, caalamka qofkii nala dagaalama ma loo dagaalami doonaa, laakiin heshiisla. Marka waa mas-uuliyad gidigana waayay. Waad ka gudubto magaalada Laascaanood ayaa tagtay marka, kolleyba magaalada Laascaanood waxaan noga warantaa waxyaabihii aad markaas u tagtay halkaasi maxay ahaayeen? Waxaan u tagay waxay ahayd ukurgal iyo aragti aan ka soo qaadano dhibaatooyinka ka jira Laascaanood ama gobolka Sool ama SSC dhammaantid gobollada la isku yidhaahdo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waad ogtahay muddo 4 bilood ah
وكسر الدجال عاد لغوه أبطي أو دبعت بدل نكد أبطي إن هاي كويسة هرنا الدولة ده تكمل واترين بعدين حقت أورونو سوق أنا وحياك كتشرنتي تاسع ويني مر لبعضنا وحويا وحكمة على صعدي بوه الله ما قالين كسواليا دول دو ترسو قرن كوس شو على كسواليا كوس نول مركا غوضة إليهين إن لقيت ما يقول دمانتو قرن كستو كسواليا ملك شو كان يلمتها وهي هي إن محاد كسو أركتي مركا إلا هو مقالو مدو ولا تقينا يي مدو ده تقال لا كتيري قوبيه آتكتم حاد كو أركت مقالة دانا واد إحماري داد كان واد ورئيستي نقيدك كان دونا بلشادة مدو لا بابين يلا دادا ما المدن وان شوقي مقالة دانا واد كتيري رنتي وقصو أركي وحلا يابلة وباهن ومدى الصومالية إنا كبرا ركتو oo inda kala qaado oo aan la dhowran karin waxaan ku soo arkay burbur baahsan oo loo geystay hantidii dadka Soomaaliyeed lahaayeen oo ay ugu weyn uguna horeeyeen meelihii publiga ahaa sida isbitaalada iskuulada meelaha waxa lagu xaliyay lagu caawiyay masaajidada la yiraahdo dhammaantood burbur loo geystay oo ka muuqda oo aad u arkay soo malaynaysa inay tahay meel laga guuray waxaa soo arkay dad Soomaaliyeed oo fara badan oo deqowruhii buuxiyey oo dhibaashada ay intii aad u badan tahay waxaa soo arkay dhaawac aad iyo aad halis u ah goob ka bogsooday waa halista ahi badu baahan yihiin in si gaar ah loola tacaalo xanuunka iyo mashaakilaadka kusoo biiray waxaa soo arkay baraka xoggan oo meelihii kale ee markana magaalada ka baxay kala bayd ulul buuhoole meel walba dhaawac u daadsan yahay dadka qaxay daadsan yihiin guryahoodii kasoo barakacay wixii ay haysteen dadka Soomaaliyeed wixii la gaarsiin karo dee ha ahaatan laakiin wax badan ka dhiman yihiin una baahan kaalmo aan barya ahayne ummadda Soomaaliyeed gacmaheeda ku jiro Ilaahay geliyay waxyaabo badan baan runtii lama koobi karo waxaan ku soo arkay oo dhibaatooyin badan waxaan ku soo arkay meeshaas marka garaadada iyo isimada iyo wax garadka halka kula kulantay maxay ku sheegeen waxay la wadaageen oo aanu ka wada hadalnay waxay ahayd dhibaatooyinka taagan ee haysta oo ay la tacaalayeen muddo afar bilood ah isku filaysiinayeen waxa ay haystaan dad Soomaaliyeed oo fara badanna usoo gurmadeen inkastoo mar walba gurmadka uusan si wanaagsan u gaarin waxay ii sheegeen dadkaasi dad moral koodu aada u wanaagsan yahay oo Soomaalinimadu la weyn tahay oo waxay ku dhimanayaan runtii ku qanacsan baa ku soo arkay la wadaagay Soomaali raba dowlad Soomaaliyeed raba Soomaalimada dhex jecel ka jirto hadda faalina maayo inaan magaalooyinkan ku dhashay oo kasoo jeedo asal ahaan Soomaali waa isku mid uma faalinayo laakiin wixii aan ku arki weeye meel kasta oo dulmi ka jiro waa jawaab Soomaaliyeedna waana ka tala bixin jiray ka tala bixin doonaa laakiin dadkan soo arkay dad Brazilian oo degan oo Soomaalimada raadinayo raba laakiin dhibaatooyinkaas ka saarayeen bay ahaayeen laakiin dhibaatooyinka intaa laagi meesha ay ka dhacday markii adigu aad tagaysay ma farmarnaan baad ku tagtay mise macnaha maxaad contribution ah oo adoo dowladdii dhinaceedii ka socda kuna jira maxaad meeshii geyseen casanow adoo raalli ah ummadda waxaa hadda cada noqotay in qofka baryada la baro oo qofkii meel tagaa muqaalf wato laga soo qaado waxaa weeyaan dadkaas waan sheegay inay u baahan yihiin aad la isula taago dowladda Soomaaliyeedna waa dadaashay waana wadaa runtii xogagaalnimada dheeraadka ee raadinaynana
وحبي كوبيرين دونتا لكن ما أها قفسها كيميد أو تودامي أو رغي أو بيكياني ما أها ينوحانها قفسها معليات أو ضد الجن أو يقونا رنتي وحبا دان قبسانية وحبا دان كورسانية أتغي مالكا دي ليمو رنكرا إلكاها لامات رنكرا وحان رباينا كلاو داغو وحان ميشا كتشري ما كوشا باهية مالكا وزير مالكا إن ما دام إن دولة الصومالية أتشكتين متليسو إن دلك الصومالية أردن إن بربر كاسات أركتي إن لباتا سات أركتي ياد كو أديني سا وعاد لا ده هو كتم بيا إن بربر كا لاس عنود يقعها إنت المشاكلات كا وحا مسؤول كا ولاد كمصبيه هو ولتشو غنا ومرونا هو انا ومرونا ولنا واحد مودا انو كواد كيسانا يوحي او قيستي عاز رجينا يا انا يتاعي دماغتي تانالك او دحفدي امير لانتا وايو دادك او لتشو يودبكو حيا هو انا دبكو حيا بركا مسؤولت دادو حاسكالة نكا عضاق عام كوشا يبقى عيسى وما دونه واي اكته ادونا ملاوي الدين تادا وحاطون ربطاينا عنوشا يقمو ياني دوا اكته افكستو سوالينا واقيا مسيولة عدة اسكالة توابنا وعلاق بحين دونا وحان رجينا يا افكستو ومتصو ماليات وينو عادي السني انت الشعب كسوال لح السوقه لبركعي اردو ولوسو لو حال قدمو لديو عدو لديو إلا نولاضو وينو عادي السني لكن waxaan rajaynayaa in ay talo kale noqon doonto tii u dambeysay ee qof Soomaaliye dad Soomaaliye ku sameeyay Soomaali sheeganaya qof Soomaaliye dad Soomaaliye ku sameeyay way hay aan marka maxaad u maleeyneysaa khilaafka siyaasadeed dhowr bilood oo socda dagaaladu waa socdaan dad badan barakacoodu waa socda aan sidee lagu joojin karaa be kulanta dadala badan baa la wadaa runtii oo dowladda Soomaalida wada dad Soomaalida qabaan go'dad Soomaalida oo qoys jooga bidoodu ba ka soo horjeedaan waana ka hadlaan isimada ka hadla uqaasha ka hadla siyaasiyiin ba ka hadla dibsanaya raalli aan ka ahayn waana across the board dhoho Soomaali oo dhan iyo caalamku maanta waa ka dhigsan yihiin dhibaatada mas-uuliyadda cid iska leh dadal kale waa lagu jiraa waa gaabis xogaa marka aad fiiriso laakiin waxaan rajaynayaa qof waliba waxa uu akhri yaqaanay ka dambeeyo un baa lagu qancin karaa wadaadka waxaan rajaynayaa isleeyahay ilaa la maqooniyo oo cidun maqoonisa mooyaan inuu si miirsanayni baan qaba waayo baaq waa ku badan yahay istima Soomaaliyeed baa u tagay waa ka la jooga culimada la hadashay waa la joogaan de waa nin un مودين سوح مغرين وحانا لكن ربعين أن لو داعو والكبرك إيو دقال آنتو إن يربا يكو إكتاح أنو تنع عبايا لتا وارجين يا إلهي لو أكبر يا إنو وذات يا عقل قيسة يا يسوع لي يحس قيسة أو قرطو وحا قيسان يا وحا عيتاح ومدو السوال وحا إنه يستاهلين marka waxa uu garanayo baa ka hortaaganahay dadka halka deegaanka oo ah in lagu muuqoniyo intaas uu garan karaa isagu waayahay ergeyga gaarka ah ee dowladda Soomaaliya ay u magacaawday Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed muxuu ka tari karaa marka arintan iyo khilaafkan iyo dhibaatadan aad sheegayso أنا عبد الكريم هاوش سودة هول بالوح الساري هاوش يساس نو حرجين إنه كفلين يهي كا وأنا وحرجين إنه كسرين يو ما عندي تيسي نسية دلود سيسي مركا إسقى كوها بولين هذا وريسة لكن إن لنا لاس عانود لجماعة قانصان لجماعة السود وينين لنا عسوا مال المسبحين ولا السود ويجي مركا إن أركاسي عقبات مكون نقول كراهن كودا عبد الكريم قولت أسا
سنه وحنا جينيا انين اوغدبنو الرادين يا محسوب رادين امه الصوماليه قف الله قفكي لاسعان عندنا لقب الديدار جينيا لقب ديدي مايو الصوماليه طغر كبد كان معها لكن دي وحبها سويدين كرا ملكا ادقاس دودا مقعودي مدعوين اقرقا مقعابي الصقيره والله قام مارمان هاوسنا وحرجين يكفلين ان شاء الله وهي هي ان كلي ان ارنتاس كسكو ان سيدي لوغو حلين كرا ان وزير اديغو واخ بدن باد لا سوتا خلاف كبنتلان يا دولتا عددو كترسنتا فدرالكا سوماليا الا يا هدا ليسمتي كرو ودا شقينتي كدخايسي وزارتهم ما سوتو وانا لا كلا تاغن يحي ماركا سيدهد املينيسا ان لوغو حلين كريو حسنو غرانك أفكاغا وعديك أفكاغا كبر برين وهي صحفته و very important key وفرطوس في عوية والأكسن خلاف كتيرة كما قلت كتير هوس با لور دقا كورو قادر دي دوحوم على مصابينيسو قلت إن ماشي ميالو سياسة هجر يري لو كالدوية هنا والحلينة إن شاء الله أردت أسير أمساو بفوق شعبك بنت اللان ري بنت اللان دولده وقوليه ما ملكونا وحانا جينا يا دولة قبطينا يا لكران مركا مشاكلات كاسواها بوحها وسوية يا خلافية على الشيكشيغة يا لكن هدي عادة نقطي بمبورنو كاكرينو دي قرنا بيه اللي مينو وحاين كتشرنا انتا سينو وليا كتشرينا ودن كان نوالينا قاريا هدينا قديين حتى الله مش الشيكشيغو خلاف قاركي سحماها حالك حق صافي يعني مركا حال ما الله هيا با لا بلا اساس رجلي واي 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 هذا الدوحه يا جوكتا ان ما هلكا سو تكتي انا كو هاي ترانسيت مركا شقوي ما ميرا كان سودا ان شاء الله شقوي ما سودا شرر اي اد سوتا او ودما كلي ان شاء الله وهي هي وزير كبوستيت كارتينتا ان وزير جامع خليف اون خد كاسكيب كل حريري اسغ او جوغا مغالدا توخا اي ودك قدر وزير اد بان كاغا ما ادلين يا فرصه قالغا تيسي تلفزيون ك اس ام اس وانا ما حسنت ازر وارد يا بان هو ما نقيا وحن كا اكثريا ان قرك يا شعب الصومالي دو كو قانا افك او ادهغا او غانت او ادهغا او وحي مشاكلها بون بون انتظر على السكيلة لقد يادبا كو سلامي واد ما سنته